kulanti wacan saaxiibayaal kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida waa 28 bisha 12 sanada 2019 qodobada ugu waaweyn ee warkayaga saaka aad ku daawan doontaan waxa kamid ah madasha xisbiyada qaran oo ka hor yimid qodob kamid ah sharciga doorashooyinka qaranka fanaan caan ah oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho iyo taariikh nololeedkiisa oo halkan idinku soo gudbin doono xildhibaanada Soomaaliya oo muddo kororsi sameynaya 3 sano kadib iyo dalada ururada bulshada rayidka ee Puntland oo ka walacsan doorashada Soomaaliya ee 2020 iyo 2021 intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan aynu ku bilownay qaar ka mid ah xildhibaanada madasha xisbiyada qaran ayaa shir xasaasi ah oo looga arinsanaya sharciga doorashooyinka iyo xaaladda kala guurka ee dalka oo ku yeeshay xarunta ku-meel gaarka ee magaalada Muqdisho kulanka ayaa waxaa shir gudoominaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha madasha waxaana sidoo kale ka qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah gudoomiyaha xisbiga UPD madasha xisbiyada qaran ayaa walaac ka muujiyay isla markaana aad uga soo horjeestay qodobka 53 ee sharciga doorashooyinka qaranka kaas oo muddo kordhin siin kara xildhibaanada haddii la ansixiyo qodobkaas ayaa waxaa ku qoran in haddii ay keenaan duruufo si amni daro baahsan oo dalka ka dhacda uu baarlamaanka waqti kororsi karo muddo 6 bilood madasha xisbiyada qaran ayaa doonaysa in qodobkaasi laga saaro sharciga doorashooyinka waxaana ay qorsheynayaan inay mooshin ka keenaan sida xubno ka mid ay u sheegeen warbaahinta haddaba maxaa ku qoran qodobka 53 ee sharciga doorashooyinka qaranka muddada xilhaynta golayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo madasha la doortay waxa uu shacabka u igmaday muddo cayiman oo ku xadidan qodobka 6aad iyo 9aad ee dastuurka laba muddada qabashada doorashooyinka heer federaal waxay dib ugu dhici kartaa oo kaliya haddii ay jiraan duruufo adag oo saameeya dalka oo dhan ama kala bar oo aan suurtagal ka dhigin in doorasho la qabto saddex duruufaha adag ee ku xusan farqada labaad ee qodobkan waxaa ka mid ah nabadgelyo daro baahsan oo dalka dhan ka dhacda aafooyin dabiici sida dhulgariir cudurrada faafa abaaro fatahaado wabiyada daadad xoog badan iyo duufaano ku dhufta guud ahaan dalka afar xaaladda lagu soo sheegay farqada saddexaad ee qodobkan haddii ay ku kooban tahay hal degmo gobol ama dowlad goboleed iyo wax ka yar kala bar dalka dib u dhaca doorashada wuxuu saameynayaa kaliya goobaha lagu xusay farqadan guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka qaranka marka ay qiimeeyeen duruufaha ku xusan farqada saddexaad ee qodobkan iyo muddada ugu degdegsan ee laga bixi karo waxay warbixintooda oo sabeyn kara cadeynta baaxadda ay duruufaha saameeyeen oo jadwal shaqo leh u soo gudbinayaan golayaasha baarlamaanka federaalka si ay go'aan uga gaaraan guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka qaranka waxay baarlamaanka federaalka ka codsan karaan muddada cusub ee doorashada ku qabsoomi karto oo aan ka badnayn 6 bilood guddiga doorashooyinka ku-meel gaarka ee qaranka cadeema inay doorashada muddadaasi ku qabsan karin xubnaha golayaasha 24 baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sii wadaya waajibaadka dastuuriga ilaa doorashada laga qabanayo dhinaca kalena Allah u naxariisay waxaa shalay oo Jimcaheed magaalada Muqdisho ku geeriyooday fanaan Axmed Abubakar Mubaarak Al-Camaari oo kamid ah hoobalada qaranka waa bari marxuumka ayaa la sheegay in maalmihii la soo dhaafay uu xanuunsanayay isla markaana xanuunkii uu geeriyooday shalay oo Jimco ahayd Al-Camaari waxa uu hobal caan ku ahaa heesaha banaadirigan waxauna ka qayb qaatay jilitaanka riwaayado badan oo barisamaadka ay jeclaayeen dadka Soomaaliyeed markii dowladda dhexe Soomaaliya dhacday waxa uu Axmed Abubakar u qaxay dalka Yemen oo muddo ku noolaa markii dambe waxa uu joojiyay howlihii fanka ama haddii sida dadka badankiisa u yaqaanaan loo dhigo waxa uu ka baxay fanki oo waxa uu mu'adin ka noqday masaajida heesihiisa kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah heesta Qaahira oo ay dad badani sheegaan inay ku timid qiso dhab ah oo dhacday iyo weliba heestii Hilo naxariisi janna Allah ugu daaqay Axmed Abubakar Al-Camaari ehelkiisa iyo ummadii jecleedna samir iyo iimaan ee ka siiyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa doonaya inay muddo kororsi sameeyaan xildhibaanmaha salaad ayaa sheegeen iyada oo maanta ay ku beegan tahay 3 sano kadib markii la dhaariyay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay xildhibaanadu doonayaan inay sameeyaan muddo kororsi sharci dara Maasalaad oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in qodobka 53 ee sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka horyaala uu xeerinayo muddo kordhin loo sameeyo golayaasha baarlamaanka
qodobka 53 ee sharcigan waxa uu xeerinayaa in muddo kordhin loo sameeyo golayaasha baarlamaanka wuxuuna si cad uga hor imaanaya qodobka 53 ee sharcigan waxa uu xeerinayaa in muddo kordhin loo sameeyo golayaasha baarlamaanka waxaana si cad uga hor imaanaya qodobada 60aad iyo 19aad ee dastuurka ee xeerinaya in muddada xilhaynta golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda mid walba ku madsan yahay 4 sano 3 sano kadib halkiina laga sugayay in dalka aan gaarsiino doorasho qof iyo cod in maantana lagu mashquuliyo doorasho lama qaban karo ee muddo kororsi aan sameyno waa nasiib dare aad u weyn oo mana malaynaya musiibo ka weyn oo dalkani lugaha aan u geli lahayn inay jirto ayuu yiri Maha Salaada geeska kalena war-saxaafadeed ka soo baxay dalada ururada bulshada rayidka ee Puntland ayaa walaac looga muujiyay doorashooyinka Soomaaliya ee dhamaadka sanadka 2020 iyo bilowga 2021 dalada daneeyayaasha aan dawliga ahayn ee Puntland waxay sheegeen in sanadka 2016 siyaasiyiinta Soomaalida ay ku heshiiyeen in laga guuro nidaamka qabaliga loona guuro doorasho qof iyo cod oo ku timaada wadar ogol sharcigan cusub ee doorashooyinka waxa uu isku keenayaa doorasho ku saleysan nidaamka 4.5 iyo doorasho qof iyo cod mana aha wax iswaafaqaya ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dalada ururada bulshada rayidka ee Puntland daladu waxay ku talisay in laga wada tashado nooca doorasho ee Soomaaliya si aan dalka loogu horseedin xasilooni dare iyo qalalaase amni waxaan ku baaqaynaa in la qabto doorasho la isla ogol yahay in doorashada 2021 aysan dalka uga darin halka uu maanta uu jooga ayaa lagu yiri baaq ka soo baxay dalada Bunsa ee Puntland wali waxaad dhageysanaysaan wararka Soomaalida iyo caalamka markana wararka naga soo gaaraya degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa soo sheegaya in halkaas uu ka dhacay qarax xoog leh oo laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka qarax ayaa ka dhacay xaafadda Hargeysa yare oo ka tirsan degmada Jilib waxaana la sheegay inuu sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray rag ku howlanaa diyaarinta qaraxaasi goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in qarax uu ka dhacay guri isla markaana uu qarax gaari oo la diyaarinayay sidoo kale dadkan la hadalnay ayaa sheegay inay arkeen meydadka dad guriga laga soo saarayay saraakiil ka tirsan hay'adaha ammaanka ayaa sheegay in qarax uu jiro balse aysan ogeyn inta uu khasaarahu gaarsiisan yahay saaki waxaan maqalnay dhawaqa qarax culus oo ka dhacay Hargeysa yare guri ayuu ka dhex dhacay waxaana la isku dhex wadaa inuu ahaa qarax la diyaarinayay wax cirka ka yimid balse dadka ugu badan waxay sheegayaan in qoladii ku qaraxday ay qaraxa diyaarinayeen ayuu yiri mid ka mid ah odayaasha Jilib oo la hadlay warbaahinta wararkii ugu dambeeyay ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegay in ugu yaraan 5 dagaalamo oo ahaa kuwa qaraxyada gaadiidka ku diyaarinaya halkaasi ku dhinteen halka 7 kalena ay dhaawacyo soo gaareen habeena ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale al-shabaab uu qaraxa u gaari ay ku diyaarinayeen degmada Xaradheere ee gobolka Mudug dhinaca kalena booliiska magaalada Gaarisa ayaa sheegay inay wadaan baaritaan ay ku raadinayaan 2 ruux oo la rumaysan yahay inay afduub u geysteen rag loo malaynaya al-shabaab labada nin ee la afduubtay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Abdullaahi Isaaq Haruun iyo Abdi Xaasi Ilka Case booliisku waxa ay sheegeen 2 nin ay doonyo ku aadeen Libooya laakiin marka ay soo gaareen Wardeglo Dam ay weerar ku soo qaadeen rag loo malaynaya inay ka tirsan yihiin al-shabaab isla markaana waxaa la sheegay in loo soo kaxeeyay Soomaaliya arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa kadib markii dhawaan al-shabaab ay weerar ku qaadeen dad la sheegay inay Kenyan ahaayeen kuwaas oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Harbuul oo qiyaastii 53 kiiloomitir u jira magaalada Gaarisa waxaana halkaasi ka baxsaday rag ka dambeeyay falkaasi sidoo kale al-shabaab ayaa dhawaan weerar ka fuliyay deegaanka Kutula oo hoostaga Wajeer ku dishay saraakiil ka tirsan Kenya kuwaas oo socdaal ku maray halkaasi ma jirto wax war oo ka soo baxay dagaalyahanada al-shabaab oo ku aadan 2 ruux ee afduubatay waxaana ay inta badan mas'uuliyadda weerarada ka dhanka mas'uuliyiinta Kenya ka dhaca gobolka Waqooyi Bari Kenya loo saaray al-shabaab ugu dambeyntiina madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa Khamiistii ballan qaaday inuu xoojin doono wada shaqaynta kala dhaxaysa Ethiopia isagoo ku guda jiray maalintii ugu dambeysay booqashada 2 maalmood oo loo arkayay inay timid xilli hanaanka nabadda labada dal uu gaabiyay Afwerki ayaa Arbacadii Addis Ababa ku tagay booqashadii ugu horeysay tan iyo markii uu ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed uu abaalmarinta Nobel Peace Prize ka helay biladda heshiiska labada dal Eritrea iyo Ethiopia ayaa waxaa dhexmaray dagaal xuduud ka dhacay 1998 ilaa 2000 kaas oo ku geeriyoodeen qiyaasii 80,000 oo qof Afwerki ayaa ka mahadceliyay soo dhaweynta wanaagsan ee uu ka helay dowladda Ethiopia waxa uu ballan qaaday inuu u shaqeyn doono si xoogan si
dib loogu celiyo fursadihii ka limay saddexdii jiil oo labada dal loona xoojiyo bogga cusub ee wada shaqaynta labada dal sida uu qoraal uu Twitterka soo dhigay uu ku sheegay wasiirka warfaafinta Eritrea Yemence Meskel. SS iyo Abiy ayaa sidoo kale Khamiistii dhagax dhigay dhismaha cusub ee safaaradda Eritrea ee Addis Ababa kadib markii labada hogaamiye ay markii ugu horeysay ku kulmeen Asmara sanadkii tagtay ayaa waxay dib u fureen safaaradahoodii. duulimaadyada labada dal ayaa dib loo bilaabo waxaana xigay kulamo dhowra hase yeeshee niyad wanaagii ka dhashay ficiladaas ayaa kadib gaabiyey waxaana muwaadiniinta labada dal ay ka ashtakoodeen inay weli sugayaan isbeddel micno leh. intii ay socotay xafladii uu Abiy ku gudoomiyey bilada Nobel Peace Prize, gudoomiyaha guddigaasi Berit Resis Andresen ayaa sheegtay in hanaanka nabadda labada dal uu muuqdo mid hakaday iyadoo sidoo kalena xuduudda ay xiran tahay horumar yarna laga sameeyay dadaalada dib loogu soo celinayo. booqashadii ugu dambeysay Afwerki ayaa loo arkayaa mid dib u soo nooleynaysa doonta dalada nabadeed ee labada dal. Afwerki ayaa saaki dib ugu laabtay magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea. guud ahaan daawadayaal warkii aad kala socoteen channelkan waa naga intaa. fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro subscribe sar sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ku soo gaaraan wararkaynu halkan isoo gelino. waana mahadsantiin.